السلام عليكم. إن رالي هالليقة هذا أدنق في إن وحان قادن كريني إهد إن عيال اللي خفوا بعيال اللي عارور طير ميرك ميرو المقلون سكول لين إكتان وحان وحان أماني هايستان رشيك والأوبر يا كالي عنا للي قبر جورناليستا وحسون دوت عنك أفرق التبنجرة وابي سنتي وصوماليا وحونا اللهين سكول كنقاجكو أهد أما بيزنس مان أما أوبر درايفر وحاكا وصنا وحالا الله dadka uber wada kulay nin wadaad ah aniga wadaad mahi salaataad tukada nin wadaad ah inuu wakiil laqdo inta soomaali oo uber wada in nin walba wuxuu awoodo inuu bixiyo oo aniga aan ugu horeeyo aan 500 oo gini aan u dirayo qofkii wadaad ah oo soomaalidaas masaakiinta lagu caawinayo in akoon loo sameeyo oo lacagtaha loo diro war taroodow war hawiyow war isaaqow war whatever jareerow waxaad tahay please waa idin baryaa wadanka wax u qabta caruurta soomaaliland ayagoo aanan xabad dhacin inay seexdaan ayagoo xabad aanan dhacin inay soo kaxaan war soomaali weyn haddaan nahay maxaa noo diiday annaga taa farmaajo please far keliya fool ma dhaqdo waan ogahay waan ogahay ilaahay garabkaaga ha galo waxaan kaa codsanaa inaad odayaasha duqooshinka aadan noo soo celinin because laxdin jir iyo lax jecli ayay ku jiraan waxaan kaa codsanaa dowlada cusub adiga iyo prime ministerka iyo aad soo magacaawaysaan inaad ka dhigtaan dhalinyaro yaryar wax baratay oo wadankaa wax u qabata because maanta ceel xataa ma quudi kartaan what a shame and we are country xoolihii way dhammaadeen hooyo wax ma haysato 14 15 jira reer u shaqaynayo meeshuu iskuul iyo wax ka baran lahaa marka fadlan waa idin baryaa I'm talking to the Uber drivers, wherever you are in America, wherever you are in the UK, please, please, whatever ad awooded, wa wahad aburanaysi wa seed, berito ilmaha wa ilahi kubad badinayu, and ilahi janinu khusiya laga yaba, wa la bahayi hai. dadda motion iyo inay wax badsadaan unay rabaan wallaahi oo billaahi oo tallaahi wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa la dhimanaa nothing is coming with you I made hundred thousands and thousands and I have nothing do you understand money comes and goes please do help please do help to help your people rali tiga hada hadan kafay en waxa waxa iga keenay waxa ay tahay markaan arkay caruur oo lepo imelha oo gas lagu buufiyay aysan I don't know where a christian yihiin kwaani muslim imaha en somalia oo cunug yar dameer wadaysa biyo ku wado 14 jira oo reerka u shaqaynaysa xoolihii oo dhammaan alxamdulillah alchas alxamdulillah this is only dunya alxamdulillah thank you waa maadsantid